الحين. صباح الخير وراد، انت الحالة يردي سكون اي يريه دورد اسكو قريسا اي يدوك كسي حلايين انت هيدا هرنين من السبوة يا انت هيدا هرنين من السبوة abtaad mugu salaamaya mongraas soo dhowaad soo dhowaada dhammaantiin aad bagin salaamaya abuwangrad dhammaantiin maariya cali aad bagin salaamaya la soo dhowaado xasan soo dhow libaax soo dhow war libaax saaka maraan ku daawanayay qoladii baalaad ka rifta sua fiican good morning soo dhowaada meel kastoaad joogtiin soo dhowaada intii radan xalay hurday ayaan waxaan arkay saaka markaan soo kacay salaadii subaxan tukanayay baraha bulshada waxaan ka arkay ninkii cabdimaalig ee miskiinkaa ay shalay tole lahaayeen cabdimaalig waa nin weyn dadka iyo masaakiinta u gargaara ninkii oo laamiga la yiriinaya arkay waxaan maydan arage oo gadaad weyn tii o dhan isku wada tageen ay ninkii odaygaa kabaa kala baxayaan markaa bulshu yar dhowaada markaan soo yar badanayn barnaamijka yaro gudogeli doonaa laakiin heestan bay ku nasanaynaa heestan xaqiiqda ka hadlaysa ayan ku nasanaynaa ila waa fahmaan waxba fahmayaan laba cisho anagoo idinka sii maqnayn markaan idin wa idin daynaynaa dadka daaya ummadda daaya dadku nabada ku wada noolaadaan a noqdaan tudhaysbadkama maqnaynba labadii cisho aan maqnaabaad iminka maatadii caruurtii rereedan ka tegay reer somaliland aad iska soo qaawinaysaan da soomaa nacdad baa idinku dhacdee laba cisho kaliya tana maqlaa tudhays baan idinku uri dadka daaya dadka nabad siiya dadku nabada ku wada noolaadaan because nabad ma rabti nabad ma rabtiin maanta waxa miiska ii saaran aan cunaya oo ii shiilan mid yaroo la magacbaxay abwaan boodheri ayaan maanta cunaya idinkuu arkayan cunaya anigu wallaahi cid allaale cidi ka celinaysaana ma jirto idinkuu arkayan keliya kala baxay anigu isagoo cabdimaalig uu iska soo maagmaagayay wuu soo caayayay af soomaali ma yaqaano ryaa bowi bowi dadka hortoodaan keliyaa kala baxaya daba anugu maanta dadka hortooda ayaan keliyaa kala baxaya wallaah dadkana waan ka horkeynaya waxaatayna aan dadkan baraya nijaasiya duuftada gaaban leh soo bata soo bata soo bata aloo shargareeya u shargareeya u shargareeya dadkii somalilan iyo cabdimaalig caayi aloo shargareeya aloo gaadhsiiy aloo gaadhsiiy
وان سرالي ولا ولي ولي ما انت وان سرالي هم قوي ما انت لو مال ما كنت فريس لا شيء لو فريس سكيارة ينفر تجيبني سكيارة سكيارة كينا لك بدي لك الله يفتح الشيء عاو ساك Come on, bitch, come on. Bilek wa midu ko dib. Wallahi wa sirada ya, wa sirada ya. Saaka sirada ka duwa ka dhaaya, sirada ka dunka. Sobat ciyaalkaygi. بريه ما جبتو بريه ما جبتو مانتا بريه ما جبتو مانتا ساكل سبري ماي بريه ما جبتو ساكل نيجي سانتا نكلا بايا والله شعبك مساكين جاب الدين ويدن الرئيس ومالي لين بدين ويدن جايسين جاس بس لو كوتشيل برسان كوتشيل لك دمري دمر كده برسان كوكا لك حيوا يو نبات كون والله من كل يد بلدك دمري oh arab suq suq ar suq saaxib in gaas soo quraacina mid walanta xilligana kala sama soo quraaca saaxib dagaal baan ku jiraa saaxib dagaal baan ku jiraa saaxib oo suq suq ar suq dameeran laynaya arigi mi arigi abdimalik kuwa maaga iyo caayay oo kuwan oo ku saaxibadeen awu saaxibadeen oh my god gentlemen kalida magnuud ka dabada laga waso yalla hadlay abar jacal sheegta laakin abar jacal waan naga saarnay waan ku saarnay abar jacal waxa ka saaray ninka leeyda abdul qadir jacal oogi aad baan suudaan ta ku salaamay afkiisa ka sheegay wadmay abar jacal oo naga baha uga arar mid kala jira daba oo soo qaataa abwaan booderi mid kala soo qaataa jira oo fta dhulu dhowa baa jira abwaan booderi inagu yeynu qana daba magaca abwaan booderi inagu yeynu qana Soomaalidu yeyu taqaana abwaan booderi waayo abwaan booderi waayo hu kelmadda bortayga jawaab magaca la isku haystaa maanta maanta magaca la isku haystaa oo wax kale iska daa ninka shaarkaaga aan kuu qabsaday ka waran shaarkaaga bal anu mariyo wadan ku haystaa maanta xidhayinba dad caadi aanay qoonta iska dhigayeen bilaadin soonaya dadka soo fadhiisanaya aan dadka caayay waa dhaqan xumadoodii weeye sida kan imiga caloosha buuran la yiraahdo cumar shooli waayo waa fanaan weyn weeye cumar shooli haddana mid kale jiro calool buuran baa jiro cumar shooli la yiraahdo baladeeg waxaanu ku kala garan mayno
kaagan yaray sita magaca abwaan boodhari caashaqa eeg waa runta amagu horta wuu saasan yahay magu wuu saasan yahay abwaan boodhari abwaan buu ahaa caashaqna wuu dhinta waa saa sheegta waa sax intaa waxba kama khaldana laakiin magaca ninkaa dhintay ayaa la odhan jiray ilaahay u naxariisto dalka soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed meel kasto ay tagaanna sharaf iyo taariikhi karaamu kaga tag haddaba ninka magaca ah adigu waa sidatidii magaca ah sidatid aad dadka kasoo dhex caayaysid ninkii aa sharafa ku dhinta waa ninka keliyata ee geeska afrika jacayl u dhintay weeye inta loogii kuwiina gaaja u dishay maaha dee kuwiina gaaja dishad iyo kanaaca dishay ma ogti wariya i dhegaysu kalib ninka noocaasa ee taariikhdaa leh ayaad magiciisi soo qaadata magiciisi baa isleeyaa dadka ku caayo ku aflagaadii kaa yeeli maynu ilmaadaradii waa annaga kaa yeeli maynu annagu magac oo keliyatan maxkamad aan kugu saarinaa magaca oo keliyata ayaanu maxkamad ay kugu saarina because adeeradaa magac male adiga adeeradaa magac male dee taariikhaaga maya tegin adiga adeeradaa nacalada iyo daftada gaaban leh adiga adeeradaa magac kaaga maya teginti laakiin aniga magacu adeerkayda iga tegay waan kugu qabsanayaa dee ogsidii waashaarka washaarka igi weeye shaarkaygi weeye nijaasiyu sodiga la abwaan baan ahay magac kale miyaad weydo inaad sheegatid abwaan baan ahay sodigan leh magac kaloo aad sheegatid miyaad weyday inta nin dhintay taytalkiisii iyo magiciisii aad soo qaadanaysid eeg horta halkaa waxaa ka muuqata inaad tahay qof yacnihii adigu dee aan waxba ahaynba de waxba yahay de waxba yahay ha ninkii la odhan jiray horeeyey ee reer burco ee soomaalida ugu cayda badnaa eeg adugu cay ma taqaaniin qadaadu weynay weliba adugu kaagan yarow ma garanayo waxa tayniyow awel maxaa lagu dhuhu muxuu ahaa makacis wasne qabiilkaasaa la yidhi weeyey ila qabiiladina waa wadu ahaa ee magacyadiinu yihi kacis wasno kaala isku ruqaansano kaala isgogoyno ruux magacyo xumaannimayo sideeda mid abar jecla ma leebaxdin iyo abar yownis iyo abar awal iyo arab daan dhagaxyo ragga la baxdiniyo maxaa waxay waxanu wallaahi mooye mid baxala ii sheegoo runtu wuxuu waayo de wuxuu igu sheegay waan garan waayeyba moofa yahno casula jingadayo waar wadala socotaa horeya abwaan bari bariya dabaan magac baan ku bixiyey magac adigu aad leedahay cidna ay kula lahayn cid kuga qabsan kartaa ma jirto adiga xaqlaa adiga ownarkaa magaca abwaan bari bari eeg abwaan bari bari magaca adiga iskale cid kulale ma jirto war magaca ninkaa maanta kadib u aqoonsada abwaan bari bari a abwaan boodheriga caashada abwaan boodheri wuu dhintay ilaahay u naxariisto berberuu ku haasan yahay midha hooyada ayaa baaba kaga sheekeeyey caashaqna wuu dhintay bugaagiyo taariikhna waa laga qoraa mabaansaa adiga lakin magaca waa abwaan bari bari abwaan bari bari ee magacii baad ku xaartay ninkaa dhintay iminkana adigoo nool bal waxaan iskii marba dhigayaa adii cabdimaalik ilaahay baan kugu dhaariyay dee een la xishoon maysidee ilan qof xishoonaya ma tihide bal adigii cabdimaaligna in yaraa iskii marbar dhigoo dadkaa iskii baro bal wax kale aan oona iigin cabdimaalik waxa weeye waa naasir mandeelaha dhallinyarta weeye cabdimaalik naasir mandeelaha dhallinyarta afka soomaaliga ku hadasha weeye cabdimaalik eeg cabdimaalik laba dowladood baa isku haysta labada kuuriya isku haysta ee cabdimaalik labada kuuriya isku haysta oo soomaaliya iyo somaliland ba cabdimaalik daa isku haysta waa anaga noociya waa anaga kabta noo noqo waa kaala anaga noociya hey waa loo xidho jeel buu gala cabdimaalik cabdimaalik markii loo xidhay uu jeel galay cabdimaalik isagoo xidhan soomaalida shanta soomaaliyeed bay inta isku tageen bay jaysa siiyeen awaad ayay siiyeen shaksiga ummadda soomaalideed ee sanadka nacadal kugu dhacday ma jidhaato dee soo xishoon maysidi xishoon maysidi halkaas ma soo fadhada dafta gaaban ee soo dhigaysaa xishoon maysid dadka orka orka niyow niyow waxaan muxuu ahaa waarka o dhaan kugu sii socdee waan kugu soconayaa dadkaan ku barayaa adigu adaba adigoo nool aan la ku xidhin oo socdoo shaqaysanaya ayaad heerkaa gaadhi weydi cabdimaaligna isagoo xidhan oo jeel ku jira oo maxaabiisa ayuu heerkaa gaadhay halka wuxuu ka shabaa horta ninka dhintay la odhan jiray danaasan mandeela eeg waa mandeelaha east africa cabdimaalik
abdi maalig maatadaadii dadkaagii caruurtaadii yaryaraa waxaagii siraadnaa kuwii qarxaya kuwii lagu agoonaa kuwii indhalaa wuu caawiyey dalkoodu ugu tegay muqdisho ugu tago dagaal ka socdo ayuu tegay oo la isqarxinayo weela shabaab joogto oo dadka nigisaanta ee lagala baxayo ayuu cabdi maalig tegay nanac buskud sharabaado nigisaan rajabootooyin balaay idin sii qaaday idin geeyeydi dee waa saafare cabdi maalig saafare cabdi maalig saafare isaga yo unt ms kamid ahayn isaga yo unt imika adiga caydha kusiisa ms kamid ahayn untan adigu imika adaba fadisita walaa caydha ma soo dhacda yo cabdi maalig oo iskamid dee halka adiga bartana kugu caawinay cabdi maaligna kuwii dalkii joogu u tago soo caawiyey eeg anna adigoon soo cadayan afar muunle afar mijoodo miroyo soo cunay baa dadkaas soo war fadhiisanaysaa wallaahi billaahi talaahi cabdi maalig annaku annaku haddaan nahay midnimo qaran war midnimo qudhmis baa tiin qudhmis baa tiin macaynkaasaad dadka iskugu keenayseen dadka walaalaha ummadda soomaaliyeed macaynkaasaad iskugu keenayseen eeg cabdi maalig dadka wuu caawiyaa lacag buu ururiyaa dadku siiya adu laakiin lacagta waxaad ku qaadataa caydaya filagaadada ummadda soomaaliyeed baad uu lacag ku qaadataa waa mushaharkaaga haddaba annaga cayda cidna lacag nagma siisa saaxib cayda annaga cidna cayda cidna nagma siisa lacag annaga haddaba cay bilaasha dabada ku hayna ku hayanaba kugu nafisaynaba saaxib adaba isu yaro isu wan kugu nafisaya wallahi maanta noloshaada waxaan ka soo bilaabay abwaan bari bariyay magacaad sidatidii horta maba liidba eeg waa nin maryuu xidhan yahay ku soconayo aan lahayn cabdi maalig magac buu leeyay magacu leeyahy waxa weeye waa cabdi maalig muuse oldoon laba jirkoo dhan ba u garanaya laga yaaba walaashaa ba u garanaysa daa adiga walaashaa ayaa u garanaysa umaru guursaday dee xitaa ka naxday lama guursaday alaba ina fiican baa wadaada walahi dadka caawin jiree eeg is your sister baa laga yaaba inuu wadu garreydii labadina dee saa wadaba carareye adigu laakiin magacaaga cid ma taqaano ma garca baa tay dee ilaa boonboodheri cidna muu dhalinay odagii la odhan jiray abwaan boodheri adeerkay cid muu dhalin dee ogside waxay magacaas ka seetaa dhaqan xumad mida bilowsa maata dhaqan xumadiinii waxaan daawanayay kan kale layidhaha shooli shooli baan daawanayay caloosha buranle maalina magaca isku haysteen isagaa baalkii shooliga caadiga adi ilaa laba shoolaa jira mogta midna waa covid midna ku caadiga b b c isla galeen b b c da wallaah b b c di baa ku dhex leeyay daki weynaa war aniga shooli abbo waaye waxaan bixin waayey caruurtayda caruurtayda u bixin waaye unako nool mana dhaxlaysaan unako nool unako nool mana dhaxaysaan inta dhiman weyne lema sugaysaan inta dhiman lenema wa sugaysaan eeg magac raasoni intaad nooshahay inta dunida aad nooshahay ee waa lagaa qoriya magac raaso saaxib ama cay ku raaso ama ku raaso wadaadnimade ku raaso anugu waxaan kula talinaya in magacaa iska bedel horta magacan abwaan bari bariyey iska bedel umaga caadiya soo qaado ummadda la soo fadhiiso waxaa soo fadhiisataan meeshaa la yidhaaho qurs maxay ahda weli qurmis qaran baa soo fadhiisataan wallaahi wallaahi nimco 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 nim horta nimco waan salaamaya anugu abwaanada nimco waan salaamaya nimco ay waan salaamaya nimco ay waxaa tahay good teacher macalin fiican baa tay wallaah qadaad weynta gebigoodo naasaa dulka uga dhacdee balka warar nimco yar baa saadin kaga qaylisiisay ka warar madaxdiina oo dhan ay kuleeyihin wallaahi waa fariij wallahi wallahi soo war fadhidaan ka war waa nimco yar waa nimco yar weeye balka warama shalay tole waxaa idiin yimi ina godana idiin yimi shalay tole waa kii idinku uri daas wada qarxiya jannadaad gelayseen abbawa jannada maan gelaa maa hubta abbawa jannada maan gelaa maa hubta warhay waad gelaysa waad gelaysa ku yar soco ku yar soco ku yar soco de ordo wadinka de waa siraadmay dee waad idinka waa siraadmay stiilna wadaan wadinkaas siraadan cid idin baktiisa baa la leeyay imigana markaa ma wixii idiin soo sheegtay tan yare ciyaalka ahay nimco ma waxayn soo bartaad rabtaan markaa imika ya ilaahay umadiisa yaqaaninimayo dadka maay ahaa dadka horta maxay ahaa nimayo dad waaweyn waaweyn aan xishoonayn nimayo xishooda nimayo wax isku fala ilahay baydin ku dheeriyey eeg nimcayar gurigeeda baa lagu xidhay
nimca hargeysa ku noolatahay ku xidhan tahay nimca hargeysaa joogtaa nimca dadkeediiba dhex joogtaa maxaad nigisaanta u daadinaysaan walaal iyo kooshaliyada walaal mise se aad isku qaawisiin baad garan lahadeen bada horta marka hore yaa mise marka hore aad garan lahaydeen saa isku qaawisiin oo annagaad nagu soo dhex dhumanaysaan nimca soo daayo waxaan nigisaanada da u tuuraysaan dadaadweyneyd oo ftadiina saad noo tistiin baad garan lahadiin war dembiga annaga nagala taga war dad tukadaanna waryaadhe war waanu tukanaa war waysaan noo dhowran waryaadhe nimco waan soo dhoweynaya anugu nimco welcome back your home nimco lama xidhin nimco la sheebaadhaya nimco cambuula laga baadhaya nimco waa laga baadhaya mabaadiida khalkhaldan baa laga baadhayaa ee muqdisho ka jirta ee isqarxintaa ee dadka nigisaanta lakala cararay ee tuugta ee tuugnimida ee hoosnimada ayaa laga baadhaya inanta waana la soo dayn doonaa marka lasoo jeegareeyo ayaa lasoo dayn doonaa waayo dadkan jooga somaliland dad nadiifa weeye oo jeebaadhanyi saasi wada kashqaraacayaano wada caadiya laakiin yartan ma garanayno bilaa isqaraysaa baa hadhow tuuri bilaa isqaraysaa eeg mudday soo joogtay yarta way soo quirootay yarti way soo oyday bilaa dadkaa madaxda ama dadkaa cadaanka ay argaysa da iska mariya bilaa da isku qaraysaa ma aamini karno dunida iminka lasma aamino lasma aamino walaalo lasma aamino lasma aamino marka ammaankayga ayaan sugunayna xagga dastuurkan ka hadlaya dastuurka nimco waa inaan nimco maxaa loo xiday nimco waa inaan dad badowaatiin reer miyiyaati on the store line soo akhriya dalalka caalamka le dastuurkooda soo akhriya sida somalilan oo kale soo akhriya dastuurkooda hargeysa kaalaya qaata bugaag mudda ku qoranya akhrista dastuurku maaha mid u siman raggo keliya ta maaha raggo keliya ta maaha raggo keliya ta maaha dastuur wuu wada qabtaa qofka dumarkaa iyo ninka raggaa dastuurku ciyaalka iyo ciroolaa wuu qabtaa dastuur waka qof dumara weeye in la xidho maad dhaqankii soomaaliyeed baad wadaa iyo riyo jahiliyiinti baad wadaa dhaqankii soomaaliyeed ee jahiliyiintaada wadaa dee ilan bilaa caqli baa tihi dana waxaan ka baxana doorashaan u galnay dastuur baan samaysanay xeeri kala dambeyn baanu qaadanay dimuqraadi baanunay eeg nimca yarya abeed hadday muqdisho rabaan annagu muqdisho anagu maa tegin aan ku nidhi a tagaan hadday muqdishadii muqdisho a tagaan a degeen guriya sii hadday seexdaan meel ay seexdaan sii hadee ma waa saarto meel ay seexdaan waranu komatiga ma akhriyo kaaga yaro xoolaha wa iska soo qorqorayow komatiga ma akhriyo mid kale waxaad rabtaa inaan magacaaga bartan ka sheego aan dadka ku baro anu intaasaan kaaga qashaafaya ka waran wana kaa caysidaya aan dadka ku baraan meyarkaysa heblaay hadda hortale wani ilyas egas buruca caayaye oo maxaad ku tiri da wanay kuri xoolayow oo muxuu kuusaga jawaabay war malada caayasa bay ku yihi eeg no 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 saaxiibada wataa sama saaxiibada eeg eeg ilyas egas buruca hadho marku leyf ku jirada samrada da ka caayaya war naga tirado tag waraya tag tag waraya tag tag war tag waya waran waxaa lama hadlo meel dhowo tala mid yar baarkiyo leyf ku jira mid yaro qadaadi weyna ebal mahalna soo daarkayo leyf ku jira ooye wallah alusbaye ilyaasagas buuca lay geeyo ilyaasagas buuca lay soo qabto tool ma leeyahay ninkaa lay soo qabto ninkaa midhoto nin buu dood la galay anigaan dood la galan rabaa anigaaso inan un baa wuxuu ku yidhi mid yaro ilo joogay wallahi weliba ilo joogay wallah wuxuu qoray ilyaasagas buuca ilo joogaa muxuu soo qabtaa abo way soo qabana wuu ooyeba eeg run noocina dilma doodadii dadkiina uraya ibilaa sharafta ibilaa akhlaaqda aan soo cadayan dana lama hadladee reermiyiga mafahamtiin adar kaagan yar baan ku soconayaa kii yaraa baan ku soconayaa boodheriga ku soconaya boodheriga eeg boodheriyada wad way fara badan yihin laakiin waxaa jira ninkan waxaa laydhaha waxaa laydhaha abwaan abwaan bari bari abwaan bari bari maan la hadlaya anigu abwaan bari bariye eyda farmaajaad eyda farmaajo ayaad laakiin cabdimaalig wuxuu kama qaaday saaxib yuar dhoog dhoog baa ti saaxib ey baad wax allaale waxaad ka qaadaysaa hadda cabdimaalig ma jir saaxib mana gaadhaysa look your face waa adigan saaxib kaale kaale wakaa wakaa eeg abwaan bari bari cabdimaalig halkada cabdimaalig
أبوان بري بري وضيقة أديك أي قاسي تاس مد باتي نين بالك خوصة درا نين بالك خوصة داي وضيقة استاهو ساسو من دخولي ساو النوشة أوكا ساسو من دخولي ساو ساسو من دخولي ساو دونين خير كايا مارين كسنين كوصة درا مارين كستا دونين خير كايا ونن كوكو سو درا ساسو ما نغونايسان ادي ايغا اسكو ميد با نغونايسان ترى لكن كسيني انا في عام با كسيني ولي نن دالي راوات عبد المالك هير كو غاري تيتل كو غاري واد غاري كرتا دنينا نو واد غاري كرتا لكن كما غاري كرتيت انت سوور فديستيت فيديو غا قال يرسا او قبس تقني ير قني ير قني ير والله او بالله او تلاي من ما قرر من ما قرر من ما قرر دد قد قصور عيد دي ورساته وريا صدع بقوله كروم بالغاتا حتى وعد كدو عايسة حتى وعد كدو عايسة إلهي وتيم بي كرد سال شرح وهلو أو يسمونه شرح يسيسو لكن ولا لكن فين قصاع وانا هنا بلكم إلهي وتيم بي كرد سال شرح يسيسو ده يسمونه إيه يا تاجنت عبد الملك لو تاجي إلهي ما تلا واسي إلهي ومساكين تلا واسي عبد الملك تاجي أنا تاجنت إلهي وتيم بي كرد يسمونه شرح يسيسو نلوش عينك هذا تقط نلوش عينك هذا تقط شرعي توا عبد المالك مركز أمانة يسين قادويني شرعي مركز عبد المالك أمانة يسين عبد المالك الدبع الرئيسين يسين ما أنت مركز عبد المالك أي يسين الدبع الرئيسين أنت مدي يروك لو شرير أنا كوعت يسقونا حلا يتولى يسقون لو دقوش شري إن بيج ولا داوني يسقون عبد المالك أي سومالي ولا إعلانين أبال قلا لكن يلبدل مهلا والله كلمة أقولها ما واحد أدير رياشي بيريك أنا جرّك كي أدير كي أبا إيه ما رياشي يري سومالي نين أبال قلا ولا لكن نين بدل مهلا عبد الملك كوي عربت هذا يبي ي يعني اللي قسيم يكوب هذا كوي عارن كروما يا عبد الملك يبي إمّا عبد الملك وضع عايز قبيل بتو عايز قبيل باتكو عايسا صوماليا ده شرف لاتين إنا كاير إيه مسكين كاو عاصر لان إذين قبطي محاط خرق يدومر وعايسا سو إذين كالاها عبد المالك ونفيعا لبك الادية إساقوا عنصر وإساق دادك عايا يهنات قدادو إنا إذين قدادك سواع إذين إيك أنا قدادك ما عاينا أنا كو إذين جوابنا أو إيقين أنا دون مرينا ورمتا أنا دون شاقنا لكن أنا قدو ما سواع عاينا أنا مدحنين ما عاينا فنانين تينا ما عينو أبوانا دينا ما عينو محاد نوع عايسان بالوهي محاد نوع عايسان هذا عبد المالك وعايسان بقول يوقاته كان إسلام هذا كان عنده وهو اللي يوضى ياشينو يعررتينو عبد المالك دوسو عاي ما لعقبات كله يدين ما هو يدين بارد الشي ما إدلاعات كهشين عبد المالك مو تلقى دلان ويدين سيدي حكا نيكو دوع الرئيسة أركار نجاسي نك نجاس باتي نجاس تشاي كد دوار نك فدريو حاري قبل مكا اللي معلمة دويني معلمة دويني نمعو نمعفري ان واحس بار بردقينا ما انت اللي بلابا انتك سكوة بردقينا بلدتك ما انت اللي بلابا انتك سكوة بردقينا انو تكرون تهون شايقا كنت أقول لك دي دلوا دلع أقرا وإن مكذا إنجرو يقولوا دبابة ناو تعرفون دي دين تيدي قلب ده لا يتغير إن معيالك كيف أشرب بدل أرض سماري ده وما ده أفضل سماري قد كواس ده قلب ده نبغى هم بتشاهي ده أو نرفع أو ده الجيس الدفاع عن أي أو يتوبي نعب صديق هذا يتوبي ونعب هاي صديق هني يكون عنده إن توبيان كات إمرالتين سودي قال لي بحية دي أنا نف أدي قال لي ما يقول كم هذا سماري أدي كده قال لي ما يعده قولي بيه قادويني فتدي إنه يافكينو اسمه مقران فتدي إنه يافكينو اسمه مقران عن بولا سيد عمر يسيم بيك البدين بدوات إيه إلآن تيار النمو إمر بقول أيار وسوي هو يسيم ملا على عرر يسيم ده مساكين تاعي أنا وان دالاي إماش إسكت شوكته أنا وابا وران مين وين ولا شيء وين دوين سود وين لكن سيف يعم بعدين صبرت قار كلوب بدنا وين صوتنا
قار كلو بدن هو ان سوودن هرت مالن كاست ما اسكو هيسنا انا يرو دم قدشه قباتو داب وانده اورر سومال لانا ينا يرو فنانادو ان قباتي دم قدشه دي رير سومال لانا ان يرو وري هرت ايدن دا شرف لو تمدن هين دا شرف لا ايدن هرت تمدن هين وي مي سري اد هرت ايدن كو هيسنا ولي هرت مدن ركته اد ان ايدن كو هيسنا قلاد وين ان لاين اي قف كان كو هيسنا هرت دد مدن لاين ولي مدن ركته ولي مدن ركته شالي بعد يروح جاي ينقوا يسكتي، تيروح جاي وانا كنا كا، روح الماي هاي، واسمه لاندري نادرت، سبحانك يا عظيم، إذا أنت يلا كلنا ده واسمه لاندري نمو، وانا كده وده أتي تركيزه، وحنزين دينا أنزين نمر قارنة ده إنا نفعين، حمد يا، يريرو، ما نا يا يرير، بي ها نو يرير، تاسوعنا كم سكرنيس، تاقات. روح قال لي وارهنده وارهن كن تعداد دنتهاي أما قرح أما دلع ساعي أبو من بولر عاشقة بدي بدي أي كلامي كواد هرودة إلا حليب ميرو عنيس إلا حليب ميرو عنيس أنا ويو واد هرودة كلامي واد هرودة أمي واد دينا سنتي مي كواسك هرودة أمي حلو وارد أتاد صوك عانة شقت عانة إرسالك إلى هاي وديستانة غريو ده كاستانة دقة فرتان ده كواد هرودة adu wad hurudda shan dagaalow noo inta qaad badbaadi doonaysa waa kuwa dadkii caadiga ah ee soo jeeday oo kuwa wallahi wa billahi tallahi hurudda wallahi wa billahi tallahi hurudda waa eelu qeyl weyn eelu qeyl weyn weey murqaan weyn weey murqaan meesh ku qeylu seela meesh ku qeylu kaga daadiya ma qurni kaadiga meesh ku qeylu kaga daadiya wallahi ma kaco suu qeylu gaabtabeeta suu qeylu inta la kaal waru asida wariya روح والله عنوان تشات إس كده تشات كده تشات سووا تعيشي أرد دلالك تشات كده لقوم عنده بدي بدي يقبو ما قاعد أبوان بدي بدي أدي قاله مثل كلا يسقى ولا شراء ولا يداو تنتن مال شراء تنتن مال ليداو دبوا تنتن مال وايو تنتن مال وعو شكتها برجع له شكتها لكن ما رير داير بو شكتها ما رير داير بو شكتها لكن ما تنتن مال وان نوران فرانسيسكو تشغان لا سوقدا بالتوغ ميل لا سوقله بالتوغ مركي نينكا يغو ريسي بالتوغ بن كواركه بالتوغ ميل بالتوغ لا يداو بنبري غلا وان كا اركاي كا قار بدون ود عنده واوين او سد دمر اسو عاي وله بساقه ريد كلام هاينبا ايد كلام انا هاينبا ومالين تي لا سوقدو كان لساري مالين تي لا سوقدو كان لساري اي ساقه كلا دساري maalintii markay qabtay meeguusiyay waan u doodo qabiilkiisa ay barcaan difaac taariikh qoran bay dad baa joogay halka meesha dad baa joogay waana qornay in migun dad gaani soo arbaysta wallahi billahi warsoni af soomaaliga anagu shalay ku baraynay dabaal tok aan kugu barnay ogsidi af soomaaliga dad la soo arbaysta waa nooc tantan maano khariisiyo magruudka illa dibeeyo anagu qornayna wala dibeeyaa hadhabena ku caayaan هذا بيرن عند مخلوط كم بيرن لي دينو تنتن مال بعدي كذا شيء أنا كورن ميني لكن كم هي قالون دي كم هي قالون وسيل عين دي يدونه ما كرنا يوم أنا نضبط هذا ديرد يكمل يجني سيل عين دي هي لين هذا أخرت ده ما قصنا يوم لكن هو عم قلي هذا هو يرجع تا الريفيز لي سيل شيء عين دي يرجع يرجع عفوا كرام مكت وحاسم ملا ملا اللي وري يرد سكيل على سكيل على صدق سكيل على سكيل على آه يكاد يجني هذا ما قاعد يادوين بان ما تني شرعية يا قاعد يادوين وحني يديو كل في وليد ما شرعين أرضي ذا إذا أرضي ذا إذا نقول نقولي ما قاعد يادوين بان ما تني شرعية هذا كسيني يا سياوي يروكوبان سعد فانتين because وعندك سوريج وريب قولي قط المسج ما قاعد يادوين واحد قاعد يادوين محاد كودا قاعد يادوين ممن سماري دورنبا قاعد يادوين سعد بحسي كم هذا سوكس بابات ten down awad damam qadaadween baan dinin sharaxay qadaadween asharke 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 iwaankii soo waayay
مسواخرين عشر كعوان كيسو هواي أي محي لو جبي سومالي ده إلا أي نقوم أي مرتين نغني إيمان كا إيمان كعدان كوا إنجليز أو كلو حبيبي غني أي كدوك سوما هذا بس سومالي ده نكى كني أي أي بحي هذا واي لو جبي دي ما يسوي دي سين أي واحد أي وري كرتين كنا أي محي أي لو جبي إلا دعوه ما قبل لو يسمى وهاوي ده جه أي مر كود أحبط أورنا سام بوكت كذا دو إني متى كاني ده سومالي كده نبرنه daga marku ku dhaco ah wadir oranay moogti ay waxa loogu bixiyay markii khaatiyaan dad ku taagsay ummadii Soomaaliyad ba khaatiyaan ka isay ruuxna soo garaacay ma nooc minniyo wan iska xinay ma sii jirki wan iska xinay caadi caadi bay soo garaaceen hore diga wadaynaa yes qaar bay xukuleeyeen abba weel yes abba weel barbo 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 istajimaato wad kasantay boo barbo istajimaato wad kasantay la istaajin maayo gantaalkana waa gantaalkii ugu dambeeyay weeye gantaalkana waa noociisa waxa jira B1 bilaa gantaalkana ridiyo maanta waa B161 weeye ridiyisa aad bay u dheertay waxaan ridiyaa jarmalka waxaan rabaa inuu duqeyo wadanka Sweden la yiraahdo ayda ku nool ayu duqeynaya dadka gantaalkan ay ninka ay markii la yaabay qeyladiisa weemada Soomaaliyeed qeyladiisa ay la yaabtay waxa u bixiyeen ay eeg waa lagu bixiyay ay qeyrada badan qeyrada badan wal ruux ay gaam waa wanaagaams wanaagaams kulb arabta markaas arabta wanti haas kulb turada may fanti gantaalka magciisa soo qora sayid sayid fahmay rab gantaalka soo qora dam magciisa B61 adaba qadaad weyn anu markan ku dhayd waan fikiray maalin kasta baray bulshadan soo gala waa arkay in qadaadweyntu qeylinaysaa qadaadweyntu qeylinaysaa bal maanka saarkan Soomaali Soomaali qadaadweyn qeyrada lagu bixiyo waxan qeyrada ayaa lagu bixiyinayo way qeyrada badan yihiin waxan niyo wallahi yo billah qadaadkan weyn waxan ma waa qeyrada badan yihiin waxan niyo wax ka qeyrada badan oo ka muran badan oo waxba hayn oo caalamka aad caalamka laga nacay oo dad hayn oo shaysa wuu laasun haye wuu meesha rafid afreeyba booday yoon qadaadweyn meesha rafid mid la kulay diintu ka baxay mid la kulay dawo waa la wasaa wa wax wada dhaqan xun weeye mid baan gobol goyn mi bari lay ku dhigay diintu ka baxa gobolkii mar uga soo guray gobolkaan imiyo mid kale oo da la qabaan ugu imiyo deeqad uu inaba haddana horan uga sii guray ba na allah yidinkii iyo gaari ka qita gaari ka daba arreeba wadni kum weelay meel ku digan laayba meel allah la meel ku digan bari weeye niyo wala waxa asan qadad caadi ah inska dhigay niyo inta dadka da soo fadhiistaan umada bilaadanka inta soo fadhiistaan aan waxba ku sameeyin ee Cabdi Maalik oo kara annaga sharaf tare ah ashay aamanayeen inaa saaru ruuxayeen baladeeb bay ma taayif lagaade ers qudraya ma xisoodan wallahi inay xisoon dhaqan ma yaqaan umada Soomaaliya dhaqankeedu kuma jirto afkoodii dhagoodu desma maqlayaan qofka marka hadaad mar amaantid afkaaga hadaad ku amaantid lang maay ani qaar bay ku leeyahay Yaasir Cabdi Maalik wad caayid waranu ma caayid inta Cabdi Maalik ani Cabdi Maalik waan aad arkayde anuu dhagiisan rabay inaan furo oo qadiyadu waxay tahay ku shubada Soomaaliland wala ku shubay inaan arkay ma ku shubay wallaah uuna qaad ay anuu arkay ma caayid anuu arkay ma caayid anuu arkay ma oran wa makhruud wala wasama oran we ay ma oran wala hanta ma oran dan arkay waxyaaba soo dhig ma oran hooyadii ma flagaadeen aabii ma flagaadeen qabiilkii Soomaayeen anigu naadarkay casharka dhagaanka shubay duuna qaatay wuu soo gaaday ummada Soomaaliyeed inay waxba isku hayn ay waxba isku hayn oo ninkasta meesha uu dego uu wax ka yahay qabiil qaran ma noqdo qabiil qaran ma noqdo qabiil qaran ma noqdo inta laga fito weyn isugu dhigan abuun bari bari you have big ass ftadaadan weyn iska soo goob ftadan weyn iska soo goob wasiid Cabdi Maalik nin jiim galan noqo balaayey afta gaaban la saad miiro xun la saad
umada soomaaliyeed meel kasta qabiil baad degaa horta ku haysa saaxay ama ugu badan Soomaaliland hadii beesha dhexe ay ugu badan tahay in dadka ugu badan demeesha degaa weeyadi Djibouti balgal taa ugu badan ciisa madaxweyne ciise ayaa degaa ciisa madaxweyne isaaq muxuu demuu kan qoon wayd madaxweyne samaroon muxuu kan qoon wayd way degaanay adu qadad weyn doortaa ma soo gaadhid baxgaas wanaag wardigu tiina asraadan dilo wareega annagu meel aanu maga anuga galgalaan aan tawsiir ku leenaydi Djibouti aan leeyahay Djibouti aanu tawsiir aan ku leen dad wadawada walaabaan oo meel weydiga laakiin dadka meesha la danaa ku safreynaa dad ku safreynaa ciisa wadanka ugu badan iyaga madaxweynaa dad ku safreynaa ugaadeen iyo balgal balkin laga shaad gal dadantay ugaadeen baaska ay sad ugaadeen baaysta anagu dawladooda sharaf baan u hayna ugaadeen waa walaaladay barta waxaan ka ogeysiinayaa ugaadeenka maanta daawanayo dhan ama dhaantoy arriyar heer dhaantoy ardinagu saaxiibayn reer dhaantoy dhaantay duray aan duriyad wa saaxiibo idinku qadaad weynta kuma jirtiin qadaad weyn kuma jirtiin qadaad weyn ma tiidin dad dhaqan la tiin saaxiibayn ayna ku geelay kala qaadi jirnay gabayeen isku tirin jirnay dad walaabaynahay dhul been wada degnaa dhaqan bay naga dhaxayoo dhaqan bay wadaagnaa meela socotaan dhaantoy iska dhaantay idinku anagu laaladiin baanu saaxiibay nakuna anagu qadaad weynta waa kuwa mid meel aagala dega weeyi xadka ma jidho iyo ma shaa weeyi xadka ma jidho aan ka bilaamay warba waa ii waran oo yar qadaad weyn xadka ka galaysid ba weeyiba xadka qadaad weyn ka galaysid marka warba waa ma jidho waa qadaad weyn baba dhajugtaaba difaaci dhaba aakaaga tala soo bax la soo bax aakaaga 47 kaaga tala soo bax ugaadeenka kuma jirtiin qadaad weyn yadubaantu daraawishtu kuma jirtu daraawishtu qadaad weyn kuma jirtay waa daraawish weey waa sharaf bay mid Soomaaliyeed ku leeyahay warsan galigu kuma jiro warsan galigu waa dadka ugu sharafta badan Soomaali kuma jiraan aniguna dagaalku wuxuu dhahayaa qadaad weynta kale iyo Soomaalilandta do dhahayaa waa qadaad weynta kale iyo Soomaalilandta kale intina kale kuma jirtiin sharaf baad leedahay intina kale hadalo socdaa Soomaa ha dowlad deegaanka Soomaali galbeed waanu soo dhaweeyna waa walaaladay hadban wada degnaa dhul baan naga dhaxeeyaa dad imiga isbartiimaniin waanu siraadnay geelal baan kula qaadi jirnay gabayaan isku tirinay dhaqankaygu aad bisku yiqaana labada reer ee meesha degan dad walaalawaan isaa eeg kan yar laakiin kan yar abwaan bari bari abwaan bari bari ni horta maxaa lay ku dhigtay muxuu waa wuxuu tabroota sadaw yana soo xasuustay ilaa waxa weligeey maanu maqalay ilaa ogaadir waanu naqaanaa dad waa deganna bal daarood buu sheegay bal ilaahay baan ku dhariyay bal arba arba ari soo garab wuxuu muxuu yahaniyo ogaadir aanu waan naqaanaa dad ogaadin deelo deelo laba jiraan bartay dad ogaadin ilaa dad meel wada deganaa dad ogaadin bal waxa waa hay waayay daarood buu sheeganaa yaa waayay waayo tro bartan dhagayna ka furta wariya hawiye hawiye inta hawiye ku jirtay dhageysanaysa ama dhageysan doonta hawiye waa walaaladay hawiye waanu jecelahay hawiye waa dirweeye wariya waa dirweeye hawiye hawiye waa dir dirweeye hawiye hawiye dadka aan ku qaldina aa ku qaldina hawiye dadka hawiye waa dirweeye hawiye walaalaynahay hawiye qadaad weyn kala ma socdo hawiye inaga lama dagaalamin bargi ciitanana duqeyniga daninki kale taa hawiye dawaa ka diyaarday daal geysada fariisiyay aan jabuuti imi kala waa keer geysay imi waa timid atooyada lagu soo dhaweeyay qasri weyn buu ku leeyahay geysay hawiye waa dir walaalayn daarood inta kale ta kasoo hadhay iyo qadaad weyn ta meesha gadha in degta dadka furcuusta balaayada waxa soo dhanba qadaad weyn leeyahay leedo la socotaan Soomaa abwaan bari bari waxaan kaaga tagayaa abwaan bari bari waxaan kaaga tagayaa Abdi Malik Magaris Abdi Malik waa sharaf leh Abdi Malik waa wiil yar oo asqoortiin isku dhalinyaradii anigu waa Abdi Malik aqoon Abdi Malik wallahi anigu waa aqoon baan bari waxaan arkay bari adoo Abdi Gool ahay Abdi Gool adoo Abdi Gool ahay ee kinad garacatay oo isaaq oo adnaabtay oo saaqo ma nabtay cid kale dima nabid ma garanayadii
تناقش ساق نوع عجمة يهلاً افتى قامن له برتين تلاقي تور تور تبع سارق هذا يلا ساق وده كديدة ده ورنتيد وانا ودنا وتوكلنا يا بي والله هو توكلنا والله تيجا كنت والله رصاد وقت تيج قايو افتى قامن له وحاسا قايو عبد جود عايو عبد جود عبد جود عبد جود ما أريد بقف كمرع ور عبد جود وقاطي أول بس أنا لسي عبد جود واتي لنا لقسي يدي أبلا أبلا مقاطي أبلا أبلا يتشبك تامس يوك ميل بعد حد أدوك استيل لهم ميل وده حدان كرلا ضيبا ميل وده حدان كرلا قبيل لكو عاي ما أيو بلا نقم باتي وح بلا نقنا أو بلا أخلاقات إشرفت هذا سواء جسو دات كان سواء مالي لان عاي يما الله ضي دات كان سواء مالي لان عاي سواء مالي لان وطلق يجي وانو تشعر الله هاي عاي واحد نكاية قايسان مجر تورت مارك وراء نجو شاقنو كلمة دان فري كلمة دان فري وكلمة دان انجليس انجليس خادو دادو دادو نكو مغلو والله والد الحرية كلمة دان انجليس يالو عدان على سكد داي والله يالا سكد داي فري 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 هاد داي دابي دين قد تاي او سومالي لما دين قد تاي سومالي چعالي دين قد تاي واحد سمايسا نكو لورن شري قلب داقا اي مجاهد كا ايرون افتا دل كي سود فاعي اي دل كي سود قالم اي اي اد حدين هذا هو ديبتين إتوبيانك إتوبيانك سوك حيا ولا لإتوبيان هذا نعبتين إتوبيان سفارة الصومالية إن سفارة ديسة مقدشة كلها تالا عاصمة دادي قصور دعسار ولا إيك أنا إتوبيانك ولا شيء إتوبيانك أنا يقرأس يبسنا يو بيزنس با إن قرار حيا دين تنا ويشكت نبي قال شيء صلى الله عليه وسلم وكل قال هذا قعسار وقرار حين كرا أما هذا هو قبل هدي هذه قدام كوكو شرطية أي مسألة عاد لكن هذا هو عامل جرانيس هذه توبيان كوكو سو جوري مقدسه عاصمة هذه سوماليات مدحتوية هذه بوسيلا الغور اللي دي لابن كوكو داري ما قصد هنا يركع الله يسأني معلي له عيال هنا يروح عيال ونما عاد يا إنك الله يس وأنا أقول لك وين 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 إلهي بقى وين واحد إيه يا أبو أن قرنا لي له يرتن معاد علي أنا أنتي سأقول دائمين أبو أن قرر هو هذا الله ده لقيا يقول دبان آت بيت لقيا ده عند لقيا أنا دبان هذا الله ده كذا نجاس يو كذا نجاس كذا دلكم والله صوت دعالم أنا يا ذي رضي بقى أنا صوت دعالم دلكم يا أباي أباي ونوري ونو كبد بعد دقالكي هذا رهذا نوع كودين ثان جامعة شبوتية فارع شبوتية لبضو أي كودين ثان أروت يسمى تشر من الكيلو شو كان هذا بون شعره وراه ذي ورا سلامه أديك لكن إتكاعم إدمان أديك لكن إتكاعم إدمان أي يوم أي كورا دقال لما يتقلين فلو يبغى هاي أنو هاي أرى يبغى هاي إيران تاعي ير تاريخ خلدم بعد برتة تاريخ ده عاد إيران تاعه صبر سومالي لانو حلا يني كنو عاسو كلا إسا عاسو كلا ده هو هذا ليه أدات كيدين تاي أي هذا هذا كمل هايين إما كيقدو كتيران حرين تسوماري لين لقى هيك أمد القادم كران وحياة وصلنا نوع سكرا يا هذا لدر إنك أوين إنك سوي يراي حكومة دنا وحنا ولاين حكومة واحد أحدو حكومة أحدو ما لين سيدك دع أحدو تيار سو ديسو سك أحدو إلا سك أنت برايبة إسك أبا برايبة إسك يرت وحنا برايا يرت على سو ديسو هذا يرت كتير ديسك على قليو اللي كوبا دلوا بقى اللي كوبا دلوا كلب كهون يا في قرمولة نو عاصم مدام بدل كي نودع شوية نو عاصم مدام بدل كي نودع شوية أين مودي نا هذه ردين مودي نا أين مودي نا رك دل كي نال هاي مودي نا أو هوست عدو عدو إن حني صراع هو واسع ضي سي قلا رئيس كنت نعرض كودا كودا هذا أرسل غرا أرسل غرا كودا كودا هذا أبوان قوتو قوتو أبوان قوتو قوتو أبوان قوتو قوتو كوكو دعلي واس عدهي سيداتك يشعيب سميلا بس برتاي واس نعك انتين بس كاها مستو دالكي الوصور دينتين دالك واس لايا دالك نع نع دالك الوري مريس نع سيوب دافك قرمولة باتشوية باتشو ترس والله آدبا دي السلام ايا بغرتو ايو اسكو سودو عينو ملك استاذ سمال شوكتين ابا اسلاميه ان
qaar bay ku warri qodad weyntay hadan waa hay'ad qodad weyntay maxaa loo salaamay weydeen qodad weyntay inuu dagaalkii weyntay dagaalkii weyn joojiyay laba cisho korbeed markay idhi qor dagaalkii weyn joojiyay qoriga waan dhiga oo fanaan banu qoriga waan heesiye aan iska yeesno laba cisho inta si maqnaay bad ciyaalkii raas raadeen dumarkii wad caayisa nu ciyaalkii wad caayisa laba cisho dadan maqnaay ba today ma maqnaay waan soo noqday waan soo noqday laakiin waxaan kala qaadnay leen waxaan kala qaadnay leen waxaan kala qaadno ayay leenay dadad weynay waan bartan baa uga diray ninka isku sheegay abwaan boodheri magaca boodheri ma lihid magaca boodheri iska bedel hadii kala maxkamada heeg baan kugu saaraya walaal yarow anoo ilyaas iga isburaa ayay maxkamada heeg kugu saaraya ninka magaciisa sharafta lahaa ee dhintay ee Soomaalida oo dhan madaxa u saaran ee aan ninkii keeda jacayl u dhintay ilmi boodheri abwaan boodheri caashaq iska seetay abwaan uu ahaa boodherina uu ahaa caashaqna uu dhinta aadna magaciisa wad rabtaa inaad ima ku ceertid kaa yeeli maayo allah wallaahi inaan kaa yeelin yiblaayat allah ee waxaa soo qaatay abwaan bari bari abwaan bari bari magacaana ku bixiyey keligaabaa leh cid kuguma leh magaca korso weynayso magacaas cudde cusle wallo boqortooyo gacmaas qabsada walaalaatihiin waa idin jecelahay sefer baan gelaya isoo duceeya insha allah abdullahi kariim safarka inuu ilaahay ku nabadgeeyo isoo duceeya meel kastoo aan marayo haddaan diyaarad saaranay diyaarad cid diyaarad haddaan cid diyaarad saaranahay qadaad weynay wallahi wadiis jawaabaya wallah shacabkay waan rabaa inay nabad ku seexdaan nabad oo markay aydina soo dhageystaan taydan idinka idin caayo ay ku nafisaan ay ku raaxaystaan ay cunto soo karsadaan ilaan wof liyaasna walaa isa jawaabay ay ku nafisaan ma rabaa saaxib naadoo inaad la shugasho wallo boqortooyo aad baa islaamaya maalin fiican waa sawir taariikh ay ka qaada sawir taariikh ay ka qaada sawir taariikh ay ka qaadaniyo wallo oka ye come on araad baa islaamaya araad boqortooyo aad iyo aad baad insaamiya nabadgelyo middan ka tagaya waxa weeye dadkan idin caayaya ee qadaad weynta please and please beejojkooda asoo shargareyna waayo qofana goombaad baraysa qofadana goombaad baraysa beejojkooda asoo shargareyna haddaad soo shargaraysid fayuwis badan noqonaysaa fayuwis badan badan noqonaysaa idinkaa dadka baraya idinkaa shacgaraynaya dadka barina waxaan waan waxar dad maaha sanka laga qabsadaa iska dhaafa waxaan niyo iska dhaafa hore u socdo aad bay islaamiyey nabadgelyo maalin fiican boqortooyo.